Bismillah, Alhamdulillah. إلهي ما الله إلهك ما نكانا نبدي إلهي نسي إلهي من زيادة إذا ما دعوك شقيتي ولا لين أمسون مدرد يتوبي عن كوريا يو إذا كتبت سومالي المدتيرية بوليس كأنه بسجدة يهام مامو في كونفر قلبات يتدوينا نبدي جيل نبدين لك والله شقيا ونطق عاوي وهاي نبنتي إيدي إذا يكون ما نكانا كنتي دعوك شقيتي انتكدون في الأرنة والنارسة لك دعوانتين الله عافية رمتي أن ملحوينها مامو القولات كهير iyagudumiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka heer shabeelle iyo xubnadooda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha dawladda federaalka iyo senatorada iyo wasiirada maamulka koonfur galbeed iyo wasiirada heer shabeelle iyo dhammaan dadweynaha qaybaha shirkadda maamulka dhexdhexaadka ah ee sidii maraaqada iyo ururka haweenka iyo dhammaan dadweynaha ku qaybgalay runtii idiidan ku mahadnaqay sida sharafta leh dhabaanada iyo hanii sharafeen iyo madaxweynaha hishabeelle iyo guftigii iyo wasiiradda haweenka oo galmudu ku socota runtii idiidan ku mahadnaqaana mahad ilaahay isku leh sidii hanii sharafeen beembeyda iyo fanaaniinta iyo saraakiisha iyo dhammaanta runtii idiidan ku mahadsiiyey sidaan ku qaybgalay xafladdii runtii mahad ilaahay isku leh mahadnaqay dadweynaha reer baydho reer koonfur galbeed dhammaantiina way balahaa ahaa hambalyo dalkiidii ilaahay dowladii deersiyey runtii uu wal hadalay suudaanan ninka sheegay heesan ninka sheegay suwalkood ninka sheegay dad badan oo aragtii waaye aragnimo leh ku hadaleen weli lahamari way rajeynayaa in maamulku wal kasta waqti bilaawdaan maamulku waqtiga bilaawday maamulo badanna wal haskatay inay la dhiso xukuumad horo maamulo ka fikiri siyaasiyiintii horo eedan fikiri inay maamulan soo biya dadka inta dabadeed dawladda tiil ahay federaalisiga la jeel federaal inuu nagada maamul ka hore inuu nagadan fadaay runtii si kasta ka dhigo suurta galwaayti in federaal maamul badan oo hore ee gudilaan oo horeeyti ee jublaan oo horeeyti markaas oo mahaansada aad nagani waqti badan ha ku wareegay marka unartu waliba eediyeediye reer koonfur galbeed hadduunaan gaar ahaan dadka maamulku gudoomiyaha baarlamaanka ka hore iyo wasiirada iyo dhawaanada wayba dadaalkeen ayaa walgobad ilaahay isku leh intii uu dadaalna laakiin haddana wayba fadaane maamulku intii suudaan dhicso oo runtii waqtigii laga taragalay waqtan haynu suunay usaan dhimana ma jira weylana haddii sagayro dhiman xaani hor hadhimadi jeer amal ina nagado hadana bilaaw keen la gaar taaso diidan oo kunti way fadaana maamulku si dimuqraatig ah isu isbedele xilliga la ka taragale madu su dhamaysada hadana doorasho la gala madal madastri dadkii badan ay turuga sheegay sida hadda madaxweynaha gaar ahaan sheegay dadka madaxda doorada la shaqeey aragtida uu leeyahay taaso umayna jere hadii la soo qabsado lankay tir la qabsado lankay qabsado hoob isu qaado usuru kore ka dhigayle marka hor iska dhiganaade la ay iska dhiganaade la no wiilana hore aan dareeray sida hor ka dhigay rakro way baatay in la sugo maamulada ka deeshada mudan sida ku tala oo kale wiil madaxweynaha la dooray waqti sheen dhamaan la qabsaday ma jiro madaxweynaha ama hadii suu feelay ama hadii suu jiro bani aadam way bani aadam walle ku dhigay warkas isqabada waqti sheen la sugo ma hadii waqtiga dhamaado ma ku kale la dooray sidaasna dimuqraadiyada maamulka saasa hormaray tanar wali balanaha maamulkan laakiin la dafu ku bilay doona lama ku yoonay tumisiyad goob ilaahay la deersi noobambar waqtu u haato laki diyaar ee doorashada diyaar garoway warkala dhibaato kale ma jiraan geel siya la jiro doorashada tii shaqeeyo diyaarana hadan neena in la doorwan li shaqeeyo faraan laakiin wala korreey wala arigaanahay ee dowlad wal halayo hadii boo sharciyad uu diibina nafteena iyadan meel ka jirta xawmo shaqay diibina oo wadan qanuun xiyaano xiyaano qaran aan wadan ku dul kala laakiin wali arwaayne mooshi siyaasadeysa ama beesaysa ama naceeb ka dareen taas miyaan aragaana inay hal sheegas taasuu ka wadan ku digo hayno un wali leena aragti dalkan inuu suree dowlad nagala faraan umadun nimadaan faraan umadun dhibaato ku bato faraan federaalismka maamulka muqdisho caasimadeen wali maamulka dhibaato diiday war arag in federaal
dadkan wadamada gobolada deg reer koonfur galbeed welisha federaal ka miyaayeen wayna ka miyaayeena in horumar laga deeri karo waana nimo u tagay may faraane horumarkii sugahay in la deero sidii laga deeri karbaa in maamulada caasimada shan la sheego ka bacdi deegmooyinka lagu gudbi ka bacdi tuulooyinka lagu gudbi laanka tuuladanka yar degan oo geeska ka jirta degan inuu siiyo biyo nadiif ah iyo iskool iyo caafimaad iyo nabad iyo koronto iyo horumar misaliya la qabaa federaalisiga macnaheedu waa intaas laakiin haddii oo walaal miinun miski jeey haddii dhibaato dhinaca shabeega ay idaata anagaas saas dartay way balanaha federaalisiga in la xoojiyo lagu shaqeeyo qabaa reer koonfur galbeed oo balanaha wala isinka hamiyaayeen odayaashii ama siyaasiyiintii ka horreeyay ku hamiyi jireen waqti shoobadan ha geliyeen wali haytay federaalka inay maslaxadda ka jirto maslaxadda ummaddan inay ka jirto dadka raayan federaalka waddanka laga sheelgooyo federaalka maamulka laga fidiya nabadda laga fidiya horumarka laga fidiya waddan la sheelgooyo haddii dowlad dhexe oo xoog leh leen halna federaalku ma shaqeeyo saas darteed dowladda dhexe inayna xoog lahaato oo dowlad dhexe oo caalamka ka tirsan gacmo iyo heendha ee aqlan magata maamulada laga maarmaa way diyaarana un dowladda federaalkana shaqo ma ka talyaan weligaana wali ka talyaan in dowladda federaalka lala shaqeeyo maamulada dowladda federaalka la shaqeeyo saasna sida saadeen aragaa tan kale way balanaa reer koonfur galbeed qofka diisunay nal tilmaamo arintaas vision hadii si leeyahay wala tilmaamay haddii walaa isu tilmaamay leen aragna gacanta leen la fiiriyo walaa isu tilmaamay leen aragna horumar may diro way la faday vision kana la fiiri horumarka la fiiri aragtida la fiiri wal dheer la fiiri laakiin meel u dhow oo iska wareega ana hebel meel loo dhahay hebel may ahay kaas may ahay wal ma ka diri doona marka way rajaynay dadkeena nagadan dad aragti leh horumarkana ka wada shaqeeyo siyaasiyiintu damac gala kor laakiin wali fadaane in maydaa marka way rajaynaha waqti dambuu runtii dad badanna bayan dhibaatooyin badan waa ku maray ilaahay wali ku tugan in ilaahay nabadna siiya un maamulkun wali rajaynaha horumar iyo guul way leenahaha inay dadkii hanila shaqeeya dhammaantiyo dadweynaha iyo dhabaanada iyo wasiirada haan hadda ka jari haana bahaynba iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadweynaha qaybashii shaldu iyo ciidamada ama sheegaya taqiimashii shaldu sufeyl hanila shaqeeya runtii mahadnagaana wayna rajaynayna inay walmiin qof soomaali waan diyaarinaynaa wal alla wali ununay qobada kornati una qobana waqtigaana madiina deerona unanka dhegna lis doorada doorasho qeediya diyaarayna saasin nikil shaqayn unu rafadaan runtii odayaasha dhaqanka runtii lafdhabra ii maamulku kale iyoha bilaaben iyagoo muddo badan sanad mudan iyo markii dambataa waa dhisimen sanadii wana jaro haddii waa dhisimayno runtii idana kamaad dhagaan dad oo runtii maamulku walbadan ha ku tari oo dhimadee jar iyagoo halgankii iyo maamulkii horsocdii iyo shaqeeyaan runtii odayaasha dhaqanka baydhow naftooda haligayaasha ka haligeen iyo haana badan oo meelo kale laga dirayba runtii iyo runtii waliba waa wali fada in faataada leen mara ilaahayna walinku tuugana in qabrusheeda waa asan kabaala wasiira jeeranka dambuyaata wasiirkii arrimaha guda oo naftooda haligayaasha haligeen runtii haliyey oo soomaaliyahay haliyey oo reer koonfur galbeed hay haliyey oo runtii walbadan ha ku qabaday waqtiyada ka dambeeyay abaarta iyo runtii hadda international community waxa sheegay xilligii abaarta gudiga madan ahay runtii kirkaas dhamaantay ilaahay naarisa faatada marka ilaahay naarisa marka hal gamiyal badan oo haddii naftii roogan oo runtii koonfur galbeed hal gamo haya aragtiguda oo dadaalaha in dowladnimada iyo sharafta in nabadda leela dadkun nabad nagada fadaayan badan la jiran aana shayna wali balleha inaan horumarka sitiig siyaasi la deeri doono rajeena runtii dhabaanada iyo senatarada oo lagu doorray koonfur galbeed runtii horbadan inay la shaqeeyay dadaal badan muuji ciidanka maanagaan gaar ahaan dadka hata waqti shohanii hore iyagoo wali baxwal badan ka jaran oo dadaniga kooya
ciidanka kumaandagaan wayna lenaha maamulku maamulku berishaa laysanku doorado insha allah birin laysanku doorado doona wali rajaana walaala wali horumarka sharci inay maamulkiisa kala shaqaynaa si baadsadaan unan hadii boonoolaa cena maamulka inaanu siina shaqaynaa diyaarangana dadweynaha qaybaha ishtirtu yar koonfurka gobole ballaha ciidada maasati hambalayaasilaasi sanadkiisa gaabo un way rajeena maamulka inuu siinay maamul nabadka nool nabadka dhaqamo horumarka shaqeeyo cadowga katira unu sinaga yar rajeena bin ilaah kareem in madaxweynaha dowladda federaalkooda ku baaqay inuu siinay lalatira cadowga oo runtii dadka dhibaatay jidibta heri umbata dhanka weere xabsi dadka jaro xabsi kor ku furan umbada soomaaliyeed meel ku siiro dadka jaro runtii sababtoo ay jidibta malmari karo dagaalo magaalan gudaha kortay deerta owlaad yar yaro oo ununahaan ka dhaliyeenay adeegsadii runtii manaaxyaalani adeegsadeen waynin diirina qorshe eedyada ku ini baawurta meyna landhig kala dareero waa muddo lagaagu waytiyaanin deeri way rajeeyeen arrintiyada in lilmi